gudoomiyaha baanka Somaliland Cali Ibrahim Jaamac Cali Baqdaadi ayaa soo gaaray magaalada Ceerigaabo waxana gudoomiyaha safarkiisan ku wehelinayay wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka Somaliland kadib markii wafdidaasi soo gaadhay duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo waxa halkaasii ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan laanta baanka Somaliland ee Ceerigaabo iyo sidoo kale barasaabka gobolka Sanaag iyo xubno kale ugu horeyna waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Timbaro oo halkaasii ku soo dhaweeyay wafdidaasi waxaanu halkan u joognaa inaan soo dhaweyno wasiirkii wasaaradda gaadiidka iyo jidadka horumarinta jidadka gudoomiyihii baanka iyo wafdi ballaaran oo ay hogaaminayaan waa salaamantiin dhamaantiin ku soo dhawaada gobolkii Sanaag degmadii Ceerigaabo ee magaalada madaxda halkan u yabadeen soo dhaweeyaan waftiga waxaan leenahay ku soo dhawaada gobolka barwaaqada dahabka iyo sidii uu mayrka hore u sheegay gobolka awowayash Cali Ibrahim Jaamac Cali Baqdaadi oo halkaasii ka hadlay ayaa ka waramay ujeedka socdaalkooda ay ku yimaadeen magaalada Ceerigaabo rahiim waxaan marka hore u mahadnaqayaa gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo gudoomiyaha baanka iyo dhamaan shaqaalaha baanka iyo madaxda kale ee gobolka Sanaag saawin aysan u soo dhaweyseen insha Allah dadku oo gudoomiyuhu noo sheegay waa nabad fadhigana waan isku wareysan doonaa aadna waa salaamay shacabka Soomaaliyeed gabagabadiina wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka Somaliland Cabdullaahi Abubakar Maxamed oo halkaasii ka hadlay ayaa faahfaahin dhankiisa ka bixiyay ujeedka uu daaran yahay socdaalkoodani aad iyo aad baad mahadsantiin waxaan jala soconay waxa weeyaan anagu arrin horumar baan u soconay waxaanu bilaabaynaa wadadii Ceerigaabo wajii labaad oo ah garadag iyo ceelafin inta u dhaxaysa hawshaas aanu soconay waxaanu rajaynaynaa oran oo soo sheegnay bulaadanka laba shay baa wada deeqa nabad iyo cadaalad waxaan rajaynayaa kulli meel kasta la joogo shida way jirtaa laakiin shidada waxa muhiim ah in la maareeyo xukuumadana waxay naga go'aan inaga wixii kasta dhibaato in qaan nabadgeliya lagu maareeyo waa go'aanka xukuumadda iyo talada madaxweynaha waxaan jeclahay wixii aqabada jiran insha Allah ama shaqaaqana inuu Ilaahay naga saaf jaro Cabdiraxmaan Axmed Star TV Ceerigaabo